بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dadka badankiisu gaal iyo muslimba dadkaan isnaqaanaa waxa ay weydiiyeen ingiriiska maxaan uga guuray finland maxaan uga guuray estonia goormaan ku noqonayaa holland goormaan ku noqonayaa jawaabtaydu waa isku mid jawaabtaydu waxa ay ka timi qalbiga iyo laabta iyo maskaxda yurub joogitaankeeda inaanay faa'iido aniga iyo dadka kale ee ila mid aanay u lahayn waxaan ogaaday 20 sano ka hor marka yurub 30 sano haddaan yareeyo 30 sanaan joogaa 20 sano ka hor baan ogaaday laakiin waqtigaas maan lahayn cilmi iyo waayo aragnimo aan ku falanqeeyo oo aan go-aan ku gaadho dadkii iga waaweynaa ee nolol maalmeedkayga aan la kulmayey namay ahayn dad fikir fiican iga siiya dadka fikirka fiican hayay waqtigaas markaan imka dib u eego lama dhegaysan jirin waxaa la dhegaysan jiray dadka warka ka sheekeeya waqtigaa telefishin baa jiray kubadaha daawada jaadka isugu yimaadaa dadkaas ayaa waxaa la dhegeysan jiray waxay yidhahdaan dadkaasina may ahayn dad fikir fiican haya may ahayn waxay ahayn dad dadka waxay siiya telefishin ka soo baxaa fikirkoodii ay afduubeen marka yurub marka dadku weydiiyaan gaal iyo muslimba waxaan ku idhahdaa yurub anigoo kale faa'iido ma laha dantuun baa igu khasabtay aniga dantuun baa igu khasabtay haddii aan waqtigii hore waxay ahayd haddii aan waddankii tago waxaa laga yaabaa in lay xidho amaba in lay jirdilo waayo cadaalad darrada uma qaadanayo ama soomaaliya iyo ama somalilandba deedna waxay noqotay taasina marmarsiiyo markii cilmigii kordhay markii waayaarnimii kordhay waxaan ogaaday in xidhitaanku nolosha ka mid yahay haddii cadaalad aad ka hadasho lagu xidho macna ma laha dadkii fiicnaa inaga horreeyey waa la xiday cadaalad daraa lagu xiday cadaalad darro ay kasoo jeesay baa lagu xiday marka marmarsiiyo aan yurub usii joogo ma jiro marmar ka dambaysa waxaan ogaanayaa in ay waktiguna u tegayo noloshuna ay adag tahay haddii aan waddankii tago beer baan falanayaa caruur yaryaraa waxbaro 4 saacadood maalintii aan la wadaago cilmigayga biyo dadka u soo saaro dhirta cilmigeeda baro hawada baro sida diyaaradaha u sameeyaan aan aasaaska bilaabo waxba iga faa'iidaya yurub caafimaadkayga xitaa khatar ku tahay raashinkaan cunayo hawada fikirka dadka aan la dhaqmayo maalin kasta oo xitaa kii yaraa iyo kii weynaa ay isku buuqsan yihiin noloshiiba adag dadka waxay yidhahdaan stresska anigu waxaan idhahdaa nolosha cidhiiri noqotay marka dadka nolosha cidhiiri ku noqoto maxay sameeyaan waxay sameeyaan in ay dadka kale dhibaatadooda gaadhsiiyaan waayo bini aadamku keligii ma noola dad buu la nooli qofka dukaanka wax kaa iibinaya qofka xafiiskaad ugu gelayso qofka adigu wax ka iibinayso waxaasoo dhan caafimaadkaaga waxbay ku keenaysa marka aniga yurub dadka yidhaahda waan soo yar noqda 3 sana waddankii ku maqnaayo lacag baan soo doontay oo qof bilaa go-aana lacag inteeba qofku ku noolaan karaa يعني dadka fikirka marka laga afduubo waa sidaas waa wadaadkii waa kii aan wadaadka ahayn waa gabadhii waa odaygii waa kii kale wuxuu ku odhanayaa 3 sano ama 5 sano waddankii ku maqnaayo wallaahi waddankii dhibaataa taalo halka war dhibaata ma taalo waddankii adiga ayaa fikirkaagu qaldan yahay talabaad waxaad isweydiisaa fikirkaaga halku ka yimi marka waddan bilaa go-aana waxaa laga sheegay baaritaanka dadka caruurta iyo rag way ka helaan baa la yiri waddankii badankooda rag waxaa jira
marsi samaysto bilaa go-aan oo soo noqdo laakiin dumarkaa soo celiyaa la yidhi inta badan dumarka ayaa ku soo noqday Yurub oo dumarka iyaguna waxyaalay ku eegtaan Yurub ay u eegtaan marka waa bilaa go-aan dumarkoo keliya kuma joojinayaan ragguna waa la mid waayo gabadha waxa qabaa ninbaa qabaa waa bilaa go-aan anigu go-aankaygu iska cadiyay inaan Yurub ka gogoso baasaboorkooda u celiyo anaa waa mahadsantihiin waka xoogayga waka uu ku baxay inta noloshada makaadhena aan Afrika geliyo shakhsiyadayda caafimaadkay ku jirtaa qoyskay ku jirtaa ehelkay ku jirtaa waddankay ku jirtaa anigay ku jirtaa aakhiradayday ku jirtaa xitaa marka baasaboorkaaga ha celinine aad soo noqnoqotid hadday nolosha ku yar eeg bay ku yidhahdaa adigaa isu hadlaya aniga hay hadlin taba aniga go-aan hay gaadhin adigu go-aan isgaadh anigu inaan baasaboorka celiyo inaan Yurub ku soo noqdo uma baahni waayo Yurub waan soo maray dadka waana dhaqmay tuulooyin baan la tegay aanan af ahayn oo afkoodii bartay si aan bulshada markaa dhex gasho si fiican u baraysa laakiin haddaan bulshada magaalo weyn iska soo dego halkaa maqaaxi Soomaaliya tago halkaa hadhowna ingiriisku waa ingiriiska waxba kama taqaanin 3 sanaad joogta waxba kama taqaanin